dab geesta khasaare hantiyadeed ayaa waxa uu ka kacay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xasan Salaad Saxafi ayaa warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Afgooye. xilli degmada Afgooye ay ka da'ayaan roobabka xilliga dayrta waxaa saakay abaare 3 saac subaxnimo waxa uu dab xoog leh oo ka kacay guri kamid ah guryaha ku yaala xaafad kamid ah degmada Afgooye kan ayaa ka dhashay sida ay sheegeen reerka guriga uu ka gubtay koronto ku jirtay guriga dabka ayaa gaaray qaybo kamid ah guryo kale oo ku yaalay hareeraha gurigan dabka ayaa geystay khasaare hantiyadeed waxa baaba'ay gabi ahaanba gurigan iyo waliba dukaan ku dhexyeelay iyadoo aysan jirin wax khasaare nafeed oo soo gaaray dadkii ku noolaa gurigan waa kuwan qaar kamid ah dadweynaha oo ka warbixinaya sida uu xaalku noqday koronto oo la fiirsanaya TV kadibna waxa uu geystay ujeedada dhibaato fara badan ee saameysay xaafadda siiba zaid ku yahay ilaahay laakiin maanta meel lagama aan qaadin laakiin hanti waa ku gubtay dhaxjii ficiyala dhaxjooga qoyska dhaxjooga duqwayela dhaxjiiftay gurmad xaafadda dhalinyartii iyo dadkii deegaanka u soo gurmad laakiin wax maamul degmada oo soo gurmada ma aan ka arkin kadna caawinaad lagama helin maamulka degmadana caawinaad lagama helin oo guriyaha mataqaana sidan oo kale haday dhacdo in si ka liidataba islaamnimo la isugu gurmado ilaahayna aakhira waa idin xisaabtamaya ilaahay allaga cabsado allahu toobad keeno aan isku duumanno 30 sano ayay masaajidda haystaa halkan waxaan u nimid musiibo ka dhacday xaafad kamid ah degmada Afgooye midaas oo ah dab ka kacay xaafad ku yaala guri ku yaala degmada Afgooye musiibadaas oo musiibo rabbaani ah ilaahay subhanahu wa ta'ala ugu talagalay ummadiisana oo ku imtixaano jacayl qof u qabo ama nacayb qof u qabo musiibo ugu marido ilaahay subhanahu wa ta'ala qof u jecel yahay uu imtixaana idan waxaan suuqan halkan in musiibadaas u gurmano dadkan ujeedaan meesha ka muuqdo waxa aad isugu soo gurmay masaa'ibta meesha ka dhacay magaalada waxa u tihiin degmada Afgooye dhowr jeer waxa soo laalay dabkan faraha badan magaalada aafay waxaan aragnaa marka in ay soo gurmadaan dadka masaakiinta dhalinyarada in ay soo gurmadaan laakiin dadkii ganacsatada ahaa iyo shirkadihii dadkii dhan waxa gurmada magaaladii dhan wada magaalo weyna ganacsigeedana la yaqaano meel istiraatiiji ku taalo wax gurmada ma hayno wax dabdamis ma yaala cid soo gurmanaysa mana dhalinyartii ay soo gurmadeen iskoolada ay soo gurmadeen xaafadda insha Allah ta'ala way ku mahadsanyiin in soo gurmatay waxaan sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku nool degmada Afgooye inay isu tashtaan ay sameystaan hay'adaha shirkadaha iyo dadka ganacsatada ilaahay wax siiyay inay ka doontaan dabdamis si masaa'ibta markay dhacdo in loo gurmado degmada Afgooye waxa ay kamid tahay degmooyinka ugu horumarsan degmooyinka Shabeellada Hoose uu dab ka kaco qaybo kamid ah degmadana waxa soo gurmada dadweynaha oo aan wax dabdamis ah oo ka howlgala kuwaasi oo ay sameeyeen ganacsatada iyo maamulka degmadaba gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ku soo degmaya xilli degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose aysan lahayn wax gaari dabdamis ah oo ka howlgala Xasan Salaad Saxafi Soomaali Cable TV